waxa lagu laayay dadka ama lagu dhaawacay Hargeysa markaynu joognay 200 meter waa xafiiskanaynu joognay Hareeriis waxa la yaab leh waxa xafiiska ay raahdeen waan ogolaan ka dadka lagu laayay anagoo ilaalinayna dadka muwaadiniinta ay ku hamuumayaan dhigooda ayay soo ayaanu aqbalay qoraalkay soo saareen ay yiraahdeen xafiisyadeena ku qabsada madaxweynaha ayaa ma yaro hadsan yihiin inuu arinta taagan xalkeedu ku dhawaaqo laakiinse wuxuu ku dhawaaqay xiqdi ku jiray cudur ku helaa oo xirsi la yahdo waxaanan ku sheegayaa hadii aanan maalintii kulmiyay iskaga tagin oo wax ka sugi lahaa waxa lagu dhic lahayd tamaanta ku dhacday kuwa qoostay ka qoostay hankoodii himilada ay ka lahayay iyo kuwa ku naabnaabmay agtaada yaani mustaqbalkoodii siyaasadeed meel uu ku xiga garanay inaan baa ka habsamay faylkii joog buu yiri uu istaag wayso isla faylka gaar xabad buu ku dhuftay inankii uu dhinta bal hadda u fiirsada waa fayl maanta marka kuwa dadka kula yaabana kule miir ma jira taasaanay ku ogey taariikhdana lagu xuso in iyaga oo halganka ugu jira hanaankooda dastuuriga iyo dimuqraadiyadda in lagu laayay marka waxaan leeyahay diyaar ahaada mudaharaadkii joojin mayno aaska ka soo qayb gala sida ugu weyn ee aas loo qiimeeyo loo waxa weeye loogu sameeyo heer qaran iyo heerka ugu sarreeya ayaynu ku samayn doonaa Xirsi Cali Xaaji Xasan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo kula warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa ugu horeynba waxa uu tacsi tiraanyala u diray ehelka iyo qaraabada dadkii ka geeriyoodeen ku dhintay mudaharaadkii maalintii Khamiistii toddobaadkii hore ka dhacay guud ahaanba Soomaaliland geesta kale gudoomiyaha xirsiga waxa uu jawaabada ka bixiyay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kaas oo ku diray xisbiga mucaaradka ee wadani ee gudoomiyeenimada loogu doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu xirsi dib u xasuusiyay madaxweyne Biixi taariikhaha ay soo mareen ugu dambeyn Xirsi Cali Xaaji Xasan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu sheegay inay aas qaran u sameynayaan dadkii ku dhintay mudaharaadadaasi isagoona fariin u diray taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani waxaan ugu horeysiinayaa inaan tacsi u diro dadka ku dhintay ilaahay jannadii firdowsaha geeyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay dadka kibirka lagu laayay ahalkoodii iyo dadka ay ka dhintay iyo dadka reer Soomaaliland dhammaantood uga tacsiinaynaa iyagana ilaahay ha u naxariisto dadka ku dhaawacmay iyagana sidaasi la mid ah lagu dhaawacay kibirkadii iyo aadiyadda iyagoo xuquuqdooda dastuuriga u sugayso inay mudaharaad samayn karaan iyagana ilaahay waxaan uga baryayaa inuu shaafiyo dadka la xirxiray ee ku xidhan iyaguna xorriyadoodii lagaga qaaday sharci darro oo 250 tiro ku dhow naloo soo warinayo waa markii ugu horeysay ama waa tiradii ugu badnayd aan ilaahdo ee loo xidho mudaharaad waa tiradii ugu badnayd ee lagu laayo mudaharaad waa tiradii ugu badnayd ee lagu dhaawaco mudaharaad oo 100 wax ku dhow ay dhaawacan yihiin ama ka sareeyaba 7 qof ku dhimato ilaa iyo dawladdii siyaad barre mudaharaad weli 7 qof ku dhimato waa kii koobaad waxaanay muujinaysaa xukuumadda joogta sida arxan darrada ay dadka u leeyneyso ee ugu tacadiyeyso waxaa arkayseen maalmo dhaweyd qoraal aan soo qoray iyagoo ka hadlayo lahaa maqaalkii aan qoray ka hadlayay hanaanka booliska iyo ciidamada iyo raacista sharciga iyo ilaalinta muwaadiniinta oo dhammaantood ahaa yacni fikir iyo aragti aan ku dhaliilayo sida wax u jiraan waxay markhaatigii fureen dadka sida loo leynayay ee aragteen ee markhaatigeedii maanta ay iyagu fureen tacdiyada la geystay iyo dadka la dhibay ee la garaacay ee haween iyo dhalinyaro iyo waayeel mid walba lahaa ayaa iyaguna tiro badan waxaan maanta u magacownay guddi ururisa tacdiyada dan lahay labada xisbi waanu soo saaray guddi ururisa tacdiyadii la geystay iyo xogta dhibaatada la geystay xogta dhibaatada la geystay ee arkayseen waxa muujinaysay inay ku talagalahayd in internetkii la jaray for the first time weligeed
إن تلكو إن لجويو كوميونيكيشن كا ولقد ما يدعين وحيو موقتي إن لغو تلقى إن تلير كلود دمسدو إن وحلا دونا لسمعين لكن سيدت كرير سومالي لان سوتشي ده أي كف العلي وقف ولي برد عذو والبضوبي ونوسو قبي وكم هتنتين وأنا إذا كسو جينا وأورورنا دعوين كا إيوه مقالة عدايما يعني أورورنا إنه ترى ده بدن iska soo daba dhacaya iyo qof walba isu xilqaamay ayaa insha Allah ta'ala gudu urur doonta waxaanay ka sameyn doonta report ama warbixin la geeyo waxa weeye haday tahay hay'adaha xuquuqda insaanka iyo haday tahay golayaasha sharci dejinta ama golayaasha xeer dejinta ee baarlamaanka lay dhukhdhukhna lay iskaga harimaay qof walba oo dhibaato geystay cadaaladda la horgeyn doona qof walba dib geystay oo dadka shicibka aan hubaysnayn dhibaato u geystay cadaaladda la horgeyn doona waxay ahay toogashaan loo abayeerin waxa arkayseen in yar oo xaruuro inta gaari lagu eriyay la toogtay waxa arkayseen haweenay ku gabanaysa kursi markii nafta la isugu keenayo la eriyo waxa arkayseen suuqa dhaxdiisa oo si aan yani arxan dara rasaas isu weydaaranayso ilaa ay dishay curyaanka wheelchair-kiisa ku fadhiya kursigiisa wheelchair-ka ku fadhiya aan waxba geysan waxba galabsan ee rasaasta noolala beegsaday kuwa gawaarida la jirsiiyey shalay tahay markay dafirayeen ee aniga iyo musharaxa xisbiga ay gaariga doonayna jirsiiyaan way dhacdo burcay gaadhis uu jeeray waxaanu qabnaa in loo qastay oo la jirsiiyey inanka gaariga uu jeeday gaariga booliska jeeday la jeesay dad shiciba oo aan waxba wadan ayay ahaayeen baladow fiirsada waxay arrintani maxay u dhacday waxay u dhacday dawladdu markii albaabada xiratay ee doorashadii diiday ee sharcigu hoggaansamo weyday xisbiyada mucaaradku waxay ku baaqeen mudaharaad silmiya mudaharaadkii hore waan ogeeyay qof wax shiidaya qof wax tuuraya mid aan la maaray kii maalintii dhaweydna waa arkaysay halkaanu ka soo lugaynay ilaa xafiiska markaanu nimi qof wax shiidaya qof wax tuuraya midna ma lahayn ilaa halkaa markaanu wadada ka soo galay xabada lagu bilaabay baanu soo galay oo xabada lagu wado waxa aad u la yaab leh oo qof walba oo Soomaaliland qolada kartoonka ku gabanaysa ka dhigaysa inay dal difaacayay ee ka dhigaysa in amar ay bixiyeen la qaadan waayo oo aanu xaqba noogu lahayn inaanu qaadano waxa lagu laayay dadka ama lagu dhaawacay Hargeysa markaynu joognay 200 meter waa xafiiskan aynu joognay Hareeriis waxa la yaab leh waa xafiiska ay yiraahdeen waan ogolaanaa kan dadka lagu laayay wakii ay yiraahdeen waan ogolaanaa waa ogeydeen anagu waxaanu dadka iyagu ugu baaqnay inaanu khayriyada iyo xabeerta xurriyadda uga khudbadeyno oo kula hadalno xaq baan u leenahay waa meeshii ilaa lixdinka laga khudbadeynay waa public place ama waa meeshii bulshadu isugu imanaysay waxay yihiin maya annagoo ilaalinayna dadka muwaadiniinta ay ku hamuumayaan dhiigooda ayaanu aqbalay qoraalkii soo saareen ay yiraahdeen xafiisyadeena ku qabsada waxaanu hadda xafiisyadeena ku qabsanayno ilaa anagu tabliiqa ku mudaharaadi mayne dawladdaana ku mudaharaadin xafiisyada suuqan ku qabsanayno halkan ku mudaharaadi bay yahay waxaanu ku qabsanayna suuq xafiisyadii ku yaalay xarunta dawladda oo xafiiska iyaga centerka ee gobolka sida kuwa kaleba gobolada u yiraahdeen xafiiska gobolka ee ku yaala kasoo horjeedka Faarax Umar. Go'aankaas aanu qaadanay waanu sheegnay dadka haddana subaxii markii aanu aragnay sida xooga loo adeegsaday ciidamada la dhigay iyo inay doonayaan inay dadka dhiigooda banaystaan oo laaya ayaanu nire aan tagno meelaha kale waxaanu ka bilownay total dadkii markay isugu yimaadeen baanu soo kac hor kacna ilaa halka waan hor kacayna ilaa halkan markay yimaadeen
lagu laayay halkan waxa loogu balamiyay dadka in lagu laayo markii la laa halkan taga mala fogaanta la doonayay inaan la arag waxaan u cadeeyay inta internetka loo damsaday ee layrka loo damsaday ee la yiri laaya waxa uu abiyeeyay balu fiirso waxa yahay markaan u gudbinay qoraalka aan ka wada hadalay noo kaalay waxaan u diray gudoomiyaha Faisal ee Uud iyo gudoomiyaha ku xigeen Xamarji oo ragga maanta xidhanay bilaashka u xidhan iyagoo gurgoodi ka soo toosay la qabtay waxay ku waa markay ku leeyihiin xafiisadaan idin oo golaha waxa ka horeeyay subaxnimadii hore waan idin imanayaa buu ila cadna uu ka sii dayay meeshii joogan baan ugu tagayaa wasiirka daaqiliga manay dhaboobin ee kuwii u tagay wixii uu ku yiri ayaa suurto weyn imi ka hadlay waa hadaa la ka dhigayo waa laga xisaabtami doonaa dadka dhigoodu hadur maaha kuwa u haysta inay hadur taayo hadur maaha waa laga xisaabtami doonaa waanan mar labaad iyo mar saddexaad ba tacsiyeynaya dadka dhibaatadu gaadhay madaxweynaha ayaama yaru hadsan yihiin ayaa hadlay habeen dhaweyd oo idinkii arkay habeen barkii maxaa dadku ka filayay muxuuse ku hadlay waxa dadku ka filayay inuu state man yahay wixii dhib uu geystay amarkiisa ku baxay intaasoo dhib aynu soo sheegin la geystay inuu damaanadeedii tuurta ku qaado inuu arrinta taagan xalkeedii ku dhawaaqo laakiinse wuxuu ku dhawaaqay xiqdi ku jiray iyo cudur ku helaa oo xirsi la yahdo oo uu yidhi oo waxaynu suuqa ka maqbaqlaynay ayuunbuu ka dhabiyey oo inay jiraan inoo sheegay waxaan leeyahay muuse hadday xiqdi ka ahaydna ifi aakhiratona waxba kuu tari mayso hadday laxajeclo kaa tahayna waddani ku soo biir oo waddani hadalkaad ka hadlaysaa aad waddani ka hadashay hadday laxajeclo kaa tahay in waddan aniga lay doortay waddani ku soo biir waanu kugu soo dhaweynaynaa waddanina astaantaasu leeyahay waa lagu soo kala horreeyay lama kala lahaa waana saddex xisbiyadu yihiin waxaanan kuu sheegayaa haddii aanan maalintii kulmiyay iskaga tegin oo wax kaa sugi lahaa waxay igu dhici lahayd tamaanta ku dhacday kuwa quustay ee ka quustay hankoodii himilada ay ka lahaayeen iyo kuwa ku naabnaabmay agtaada yaani mustaqbalkoodii siyaasadeed meel uu ku xiga garanayo laakiinse ilaah baa mahad ku leh inuu isolan siiyey in xisbi loo sameeyay aan tegey 2250 qof baa ay doortay adiguna intii ku dooratay waad garanaysaa xisbiga aad ka hadlaysaad leedahay xisbiga baa caan ka noqday xisbiga kulmiye waad garanaysaa dhibtaada soo martay dhibta uu kula soo maray iyo kacaakufkii jiray waad garanaysaa sawti shirki laga qaban kari waaye 2008 sawdigii ku dhaganaa iyadaanay weligeed dhicin in madaxweyne ku xigeen laga dhigo oo siilaan lagu xusay madaxweyne ku xigeen noqoto sawdigii ku dhaganaa ee shirki uu burburay sawdigii shirki balaaza oo qiri istaagay xisbigu kala jabay sawti shirki 2013 gudoomiye lagu guduranayay khilaaf ku hareeyay ee YouTube-ka ku jirto khilaafkii iyo buuqii sawti shanti sanadood iyo googii aan kula joogin dawladda ka shaqeynayay dawladda adiguun garbaduub lagaga yajaanida ku tuuraysay hashii gowracna ma hadlaya bay soo tiraada hashii gowracna ma adiga ka hadlaya xisbi ma adiga dimuqraadiyad ka hadlaya weligaaba laguma dooran iga qabtay ee xidhay iga reeba ayayd halkaagu xilkii madaxweynenimo uu kaa dhammaaday muuse waxaan nahay laba gudoomiye oo siman baynu nahay kursiga madaxweynahana dadkaad ula simanta doorasho haddaad gelayso soo diyaar garow anigana xisbiganaan joogo waa lay doortay kaaga ku filo kan anigu waan ku filanahay inkastoo dadka badankiisu ay isweydiinayaan khudbadda talow miirqab ma jiraa talow miirqab ma jirin oo aragtee
وإن بدنا تون سنيد وإن تاينو دامو كتون سنيد لكن سمانت إساقا كشيكي دورشة دا ديمقراط ديقال لأيو دورته أنا وان دعادة كشيكي موسى وحا موسى خطبة دان كرد قيستي يقوه ريسي كون إيا ساقال بغول إيا كوبية ساقاشن كي أو برعود دالة ميل كدو نوغو خطبة ديني أنا قواس كري مركو خطبة دي دميي بان سويدي خطبة تن ما انتو اك وميلة كسعطي ميلة كوشي دان لقراني وان موضوعي مركا تاقنا كهدلين ايا چاه وريرا أنا قو خطبة دي فاليني ايا نمرد باي سيلا نمام صاحبنا ليه سليبان اسماعيل دعالي وكمي دهان شري عيدن كي وحكومي شري موسى كدبنا وان سويديني وحي يغا شيكي شاكد انا وان خطبة دي سان ليا بنايا دعدوين كي مد كدرن بو يغا شيكي اوه مالنتي اوارة لوغو سو حريه تابرك وانن كاسو كمي دهار دلن يرادي لوغو سو دراي انا يمادين ميل دي بلو كدو مركا يمادين قالوا نمدينو فيليه موسى oo seeriga ugu dhuftay soo fayla inaan baa ka habsamay faylkii joog buu yiri uu istaag way soo isla faylka gaar xabad buu ku dhufta inankii uu dhinta dalad oo fiirsada waa fayl maanta marka kuwa dadka kula yaabana kula miir ma jira taasani ku ogey laakiin sidayna way iska raaneen aqaliga talinayaana waa kiyo madaxweyne noqday waa ka maalinta faylka ku dilayay oo madaxweyne noqday maantana inaad ku layso istiriidada iyagoo mudaharaadaya de aniga qareeb igu ma hal laakiin dadka kale waa kuwa ku qareebsanaya intaasan kaga tagaya ereyga jawaabtaan siinayo mudane muuse madaxweynaha waqtigiisa dhamaanayo taageerash xisbiga wadani waxaan ku bogaadinayaa sidii ay banaanbaxa u sameeyay ee gobolada uga soo wada baxeen ee ay sameeyeen waxaan arkay muusoole boqolkiiba 99 may bixin waxaan u ahaa mudaharaadkii ugu weynaa ee dalka ka dhaca qofkii beeninayay haymaad abid ee lixda gobol laga qabtay muuso intaad mudaharaad qaba qaabisay bal soo bandhig mid ka weyn waadigii horkii jiray bal intaad qaba qaabisay mid ka weyn soo bandhig aad baan ugu mahadcelinayaa taageerayaashu sidii dhiranayd ee ay dhag ugu jalaqsiin waayeen ee ay u soo baxeen ee waliba ay u dhowrayeen nidaamka ilaa la xanuunjiyay وحبط للا دعاي وانا نيدي كتعسييني سيدا حون اللا يدين لدق مي ماني وضاهين عيدما دا قرنك ماي وضاهين عيدما دا بوليسك اداد لو صدري فالكن ولا سوء اقاسي مي باي امو قدي وحانا نولينها قف واليبا وحو هرتقي دوانا عدالة دا او ديب قيستي عدالة دو هرتقي دوانا مانا كهاري دوانا مدهرات كوو سعانا يابان لأي تاقر ياش sidii wahabeen hore musharax u idin sheegay wuu soconaya joojin mayno xaq baynu u leenahay waa dastuuri dastuurka iyo xeerarka dalka ayuu ku cadi waxaan leeyahay muuse biixi madaxweynaha waqtiga yar u hadhay ee la weyn joojiyay ma joojin kartid oo sharci uma lahayd haddii aad doonaysid inaad joojiso dariiqa sharci ee dastuurka ka tirtay dastuurku ku yaala dastuurkaana siiya xuquuqda muwaadiniinta dastuurkaasi kamana qaadi kartid xuquuqdooda dastuuriga xuquuqdooda dastuuriga waxaan arkay iyagoo xeer baa la sheegay xeerarku waxay nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan xuquuqda ma waasiyaan qofna xuquuqdiisa ma waasiyaan waxaysa nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan waana taanu leenahay mar walba waa ogolaada waa kaalaya war dadka xuquuqdooda u kalaada haddaan nidaaminaysaan lowga iyo odharka mar walba aanu ka hadlayna iminkana waanu leenahay mar walbana waxaanu ku lahayn ilaaliya nidaamka iyo nabadgelyada ilaaliyaan kulan taageerayaasheeda haddii dalku maarsha loo galay oo aad mooday inaad maarsha loo samaysay daadar golayaasha keen amarkaaga iyo doonistaadu sharci ma noqonaya dalkana sharci baa ka jira una hoggaansami mayna wixii aan sharcigu ahayn sharcigaanu hoggaansamayna muwaadiniinta reer Soomaaliyeed waxaan leeyahay sharciga dhowra ilaaliya ku adkaada sharci darradana diida mar walba waan ku celinayaa waxaan kaga baxayaa waxa muuse ka muuqatay inuu islahaa waxa weeye wadani
أركيس كهبل السوغان أركي قرن كهبل إيه وأنا ضدكين أنت كهبل تعسيو سميه وولبة إتشيس تشيس كتشرين مويا وحن ضدك هير سومالي لان يضدك هير وضني وقو باقيا إني كسو قيب قلان آس كقرن كا وأنو شلايا ما أنت بوها كني وأنو كور سوغينو ضدكي dinta wax laga dilay ee dadka laga laayay waanu u baroordiiqayno waanu doonaynaa in aas qaran loo sameeyo taariikhdana lagu xuso in iyaga oo halganka ugu jira hanaankooda dastuuriga iyo dimuqraadiyadda in lagu laayay in iyaga aan qori sidan la laayay marka waxaanu sheegaynaa dadka reer wadani iyo taageerayaashan sugeeyay waxaanu maanta iyo shalay ku mashquulsanayeen kana war sugeeyayna inaanu aaska dadka la qaybsana geerida oo meedkeenii oo yaala inaan mudaharaadka u soo bixin marka waxaan leeyahay diyaar ahaada mudaharaadkii joojin mayno aaska ka soo qayb gala sida ugu weyn ee aas loo qiimeeyo loo waxa weeye loogu sameeyo heer qaran iyo heerka ugu sareeya ayaynu ku sameyn doona taariikhdana waa ku xusi doona dawladda wadan markay dhalatana waxay noqon doontaa record aan la ilaawin iyo دعوة لغو حسدونا تعريف الأماتين إبراهيم شكرا يا لسمع على CBA TV حرقيسة